mudanayaal iyo marwooyin ku soo dhawaada cashirkeenii konton iyo shanaad ee koorsadeenna Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida kombiyuutarkaaga loogu dhagaysto muusig iyo wixii la mid ah cod ah. Haddaad doonayso inaad muusig kombiyuutarkaaga ku dhagaysato, waxaa jira kambaniyaal la iska diiwaangeliyo. Meeshii aad soo gadan lahayd CD ama aad soo dejin lahayd, waxaad samayn kartaa inaad iska diiwaan geliso. Kambaniyaal badan baa jira, waxaa ka mid ah Spotify ayaa jira. Spotify waa kambani kuu ogol in muusigyadii lagu soo gadan jiray cajaladaha in aad ku dhagaysan karto online-ka adoo isticmaalaya app ama aad soo degsan karto haddaad gadatay. Waad ku dhufanaysaa gad Spotify leedahay, waa isdiiwaan geline, waxaad helaysaa library badan ay ku jiraan muusigyada nuuc walba. Waxaa jiro kale kambaniyaal kale sida iTunes oo kale. iTunes ayadaba waxaa ku jira heesa badan, waad iska diiwaan gelin kartaa. Haddaad tiraahdo muusig, waad iska diiwaan geline ilaa iyo 10 million oo heesooda ku jirtay dhaheen oo waad iska diiwaan geli kartaa. Waxaa jiro kale waxa la dhaho play.google.com ayaa jirta, oo play haddaad tagto Google Play waad iska diiwaan geli kartaa. Ayadana waxaa ku jira filimaan, muusig, buugaag, wax walba ayaa ku jira. Marka muusig haddaan tagno waad iska diiwaan geli kartaa. 30 maalmood oo koowaad waa free, wax walbo Spotify iyo iTunes ku jirana Google Playga waa ku jiraan. Marka adduunka hadda wuxuu u socdaa wax walba in laga dhiga digital, oo hal heesaad waxaad ku gadan kartaa 39B ama 39 cent, hal pound ayaad ku gadane. Adduunka hadda waa digital, album dhan ayaa waxaa laga yaabaa inaad ku hesho 5 pound oo weliga adigu aad lahaato library-gaaga digitalka kuu dhex yaallo. Taas waa meel si kale. Waxaan rabaa inaad idin tuso marka free ah aad kombiyuutarkaaga heesta rabtana soo degsan karto, ku shuban karto. Marka kaba soo qaad YouTube, aad tagtay hees waxaad ka heshay YouTube-ka ku jirta oo aad u fiican. Kaba soo qaad oo kale hees la yiraahdo Balanteenu Waa Shaqo. Haddaad ka heshay heestan oo kale, waxaad samayn kartaa inaad soo degsato. Sidee loo soo degsadaa? Marka waa istaajine, waxaad tagaysaa meeshaas ay ku qoran tahay share, waxaad tagaysaa copy link aad leedahay. Copy-gaana taabane, waa copy-ayne linkigaas. YouTube linkigaana copy-ayne. Waxaad tagay new tab, waxaad ku dhufanay halkan. Waxaad leedahay mb3foryfy.com internetage. Website-kanu waa website kuu ogol in uu kaaga dhigo YouTube-ka hees ah, inuu kaaga dhigo mb3 mobile-kaaga gashan karto soona degsan karto. Waxaad leedahay right click, waxaad leedahay best, meeshaan ii soo dhig waay. Convert aad leedahay, marka ii bedel. Wuxuu kasoo bedelaa video oo wuxuu kuugu bedelaa cod. Marka website-kanu waa website bedela video-yaasha YouTube-ka, wuxuu u bedelaa cod. Wax yar ma ha noqdo, wacdi ha noqdo, quraan ha noqdo, hees ha noqoto, cod walba ee ku jira YouTube-ka website-kan waa uu ku bedelaya. Hadda wuxuu ku wadaa inuu convert ku sameeyo ii bedelo oo iga soo bedelo MP4 oo igu bedelo MP3. MP3 waa codka, MP4 waa video-ga. Markuu saa u dhameeyo ayaan waxaan ku siinaynaa magaceeda noo soo saaray. Wuxuu yidhi Balanteenu Waa Shaqo. Haddaan ku dhufano download, wuxuu leeyahay muwaxaa rabtaa inaad soo degsato yes aan leenahay. Programkan waa program aniga waxa ii soo dejiya kombiyuutarkaaga inuu ku jirna laga yaabo, bal waxaad doorataa desktop-ka. Waxaa leedahay save, waxaa leedahay download, start download,